warahmatullahi wabarakatuh. Mila wabarakatuh. Jogto wadi salam ayo. Channel kadawana sana Suldan filmis. Wahkor fadin wa Suldan. Wa'arwa reaction inan gabbihyo. Hesta usub. GULLED SIMBA usub qari. The only boy. Haka fanka. Anka misanna hayo. Hesta. Wahali ya. Mar la arag. Mar la arag. Arasha mar la arag ka qofkan miya. Misa qoftan mar la arag ka. Wagaru ma fahmu way. Kumsi deran ayo. Wa'arwa hesta gudid ankanu. By the way, hesto chartan kela badan ay ila fahma dadka qaylada badan oo dhahayaan maxaa waa hestan iyo saad u jijoojinaysi copyright banka arra Soomaalida maalmaha waa ilbixino heesa walba macal codka xitaa in copyright lagu xiray gaaray midan ilbaxle lumruya marka lama yaabayo de hormar ay gaareen Soomaalideena ilaahay u sii siyaaso marka waxaan leeyahay de hesta aan bilaabno let's see GULLED SIMBA okay Wow, where's that in the beginning? Wow, Florina Hero, Folly Malija Hero, like you can't go to Tanjala. Oh, they go crack away, this sounds only mother. Wow, music wellness are instant. I did not. Wow, either the hest don't have to have in the Hindi I'm not there. Wow, well, I see you did get an item, man. Okay, I don't know about the sugar. Oh, they get adding maho, Makanana, I am a castle of Aleman, a wet hit. Hannah, do what people put? I am like. موقع روح ضل وحان إيري ولا هاي ما تتوتي صبح هاي أبا أبا هذا حلو ما ربي حساب هاي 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 هذا عادي ما هاني حشا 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 You man can be hissed. Okay. Mukayda muhan mariri. عشان قورة أيوة أمانة يا كل إلاب وأمانة يا أوكي يا مرحي يا أمير كوهيرا يا مرحي يا أمير كوهيرا هشا من كتير داي هاي يا مليون يا أكم يا سادة يا مليون يا يا مليون هاي مرحم كاتيرا مرواتها يميل بشرفية كودا وانا اريد وحيد المفاسني مكا لكن قاب خروح دبر اللوط دوبي ومكا هلكا اوكي واو واو عاد ما يا Little yoga.
الله ما هاي فنان ما نجا ينادي سك قايل لي ناي قبل السنة لو أمانة ترى واتي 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 أما وقعت عليه ما شاء الله تمر الأريج مروح عن إريك ما تفاحي مرد عن هذا هاي مرتمربا مرتمربا اوكي يا يا مليون يو كم كمين يا مليون يو كم كمين ربي ماموس أمنا استي ربي ماموس أمنا استي واو يا ملاحي waxaan ku jirtaa channelka GULLED SIMBA ereyada fiirneena waxa hamda ali as'ala samiyey muusiga ereyada awale dexi waxaan ka nabil bol always walaalkiis ma laha usmeeyo GULLED marka haystaan wif yada inna baadi ma wax laga dhigi karo ma laha comment aan lagu bixin karo intaantii tabaan habayna Soomaaliyeed ay ku amaanaya ee cover fuu cover dhintee hableen Soomaaliye aniga aad baan jeclahay hableen Soomaaliye markii la amaanayo because of amaan wal amaan hadii la hita lagu ma gaaro inta amaanta ka sii sarreeya intaantii marka anyway idinku ma dheeranaayo kana noqdo heesta reaction ka aad iyo si qaldan ugu bixiyay ma fahansanay hadda soo dhiga anoo waqti dartiis meel baan u arraya markaas sidee bal saaxiibtiina la wadaag ba fantina muleena qari bash bash ibroqa ayaan idinka tagaya one love